بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كل ما أنت واحد شوقنا ديجان كسوق صدى وحنو شوقنا حول يرجلينيد أو أه بعض السبورت كي سوق صدى. إن أنا جو كدولينا أو دونينا إن السكور سوق عنه يرجلينو لنيرت يدا يرت ديجان كم كنول سعي ونقدان لنير حاجة سبورت كهدسن أو حاجة سبورت كقوة كله. ayaanu garanay inaan maanta u nimaadno oo u keenno agab direysa iyo koobkii oo ayaguna maanta doonayna kala qaadan labada kooxood halkan ku sugan marka kulli isdhexgalkan iyo dhirigelinta waxaan u sameeyneynaa si daayarta deegaanka ay u noqoto baahda sportska kaalinta ugu fiican ay ka gasho ka deegaan ahaan iyo ka dareer suuqsad ahaan waxaan doonaynaa in bulshada deegaanka ka soo jeeda daafaca caalamka joogta in ay xoogga soo saaraan oo ahmiyadda soo saaraan dhalinyarada reer suuqsada in ay inaay hawshaas ku dhiirigeliyaan kulan imaan far badan oo halkan aan ka xusayo ninka qaybta weyn ee libaaxa kala qaatay ee muxtar abdullahi ciise isnaad maanka uga mahadnaqaya iyo imaan far badan oo deegaanka ka soo jeeda doonaya in ay maanta arkaan hawshan meesha ka socota marka kulli waxaan leenahay in dhiirigelinta iyo hawsha meesha taala wax weeye in daayarta iyo baahda sportska deegaanka suuqsade ay kor soo kacaan isku duubnaadaan waxaan markaa maanta aan joognaa garoonka suuqsade waxaan lagu qaban doonaa koob waxaan u baahanahayna Khalid oo markaa noo keenay dhalinyarada u keenay si uu dhiirigeliyo sportiga uu dhiirigeliyo oo sportigu yani bulshada ama dhalinyarada waxa ka jira kaalin aad u muhiim ah oo inuu markaas garanaysay firfircooni caafimaad ahaan inay kaga mashquulaan balwadaha iyo waxyaabaha xun ee kale inay kaga mashquulaan ayuu aad muhiim yahay marka arintii waxaan markan maanta aad ugu mahadnaqayna Khalid oo dhalinyarada u keenay laba kooxood dareeskoodii iyo koobkoodii oo qabanaya marka waan soo dhaweynay isagana dhalinyaradana waxaan ku dhiirigelinayaa markaas inay noqdaan kuwo markaas iyaguna aad ugu xidhan bahda ciyaaraha dhinaca ciyaaraha oo ay dimuqraanaysaa si aanay luuqyada kale iyo balwadaha iyo waxyaabaha aanay ugu mashquulino way si jirkooda iyo caqligooda iyo caafimaadkooda ay u dhisaan ay u noqdaan kuwa markaas u firfircoon oo ku xiran garoonka oo markaas aad u dhiirigeliya dhalinyarada kale ee meel markaas iyaguna suuqyada suuqa jooga makhaayadaha iyo meelaha fadhiya inay soo jiitaan Ilaahay u barakaat waxaan maanta uga mahadnaqaynaa markore Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ilaa halkan maa suuqa kale maad u sugnaatay marka igta waxaan u mahadnaqaynaa nimadaa noo keenay agabka sportiska wax badan oo naga dhinnaana halkan noogu keenay sida kubaddii iyo koobkii agabka aad aragtaan qiimaha leh inakan ugu mahadcelinaynaa marka xigtana dee waxaan mahadcelinaynaa nimadaa noo keenay dee qalabka dhammayska tiran intaas iyo dee inka badan baa dee oon ka filan doonaa insha allah bismillaahi raxmaani raxiim dhammaan waan salaaminaa bahweynta suuqsade gaar ahaan qaybta sportska dhalinyarada yaa qoyaanka kala duwan ee ku nool haday tahay macalimiinta haday tahay tababarada dhammaantood waan salaamaynaa annagu ma fogin oo waxaanu dhalinyartoodii haday tahay xagga sportska haday tahay xagga aqoonta wax alaale wixii aanu ka kaabi karno annagoon qaybna u socon meel kale ka socon ayaan soo gaarsiinaynaa haddii ilaahay idmo intaa iyo in ka badanba marka iyagana waxaan ku dhiirigelinaa inay dadaalaan oo intaa iyo in ka badanba ay u dadaalaan nafahooda